سفير كحقيقه وقابل صوماليا صوماليا دالك هولان اي ماانتا صودار شاقا كسو غاري مغالا دبور مي حرونتا قبل كاودل اي او حوتيل كريس مغالا دبور مكولان بلانا كولا قاتي حمنا كاميدا مايرادا دالك مسولين كسعود اوروكا دولادا هوسي القسر ياسدو كرا قاسمياش قودة وزاردا ارمها قودة ياشاقا دي ارمها برشدا كولا كانو صدح دي بلاد بحر مال لغو قبتا صومالي لان اي اشير كان وقتي قال لغو قبتي مغالا دبور ما shirkan ayaa inta badan lagu la fogaa qorshaha saddexda sano ee soo socota ee u dejisay ururka dawladaha hoose ee gasab markuu kulankaasi soo dhamaaday waxa halkaas ugu horeyntii ka hadlay maxamed abdi haashi xamari oo xogayaha ururka dawladaha hoose ee gasab duqa degmada boorama iyo maayirka maayirada somaliland abdirahmaan maxamuud aydi soo teerko agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha somaliland waxna yidhaahdeen in maanta wuxuu ahaa kulan gaar ah oo alaaba dhaca saddexdii bilood ba mar kulankaas oo la isugu yeero mustanbeedka mashruuca idealka la yiraahdo ay wada fuliyeen ururka dawladaha hoose ee Soomaaliland iyo ururka dawladaha hoose ee Netherland ee loo yaqaan VNJ International mustanbeedkaas oo ka kooban afar maayir oo ka mid ah degmooyinka Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha ee xafiiska championka ee uu hoggaamiyo madaxweyne kuxigeenka qaranka Soomaaliland xafiiska ABD iyo Nagaad Network waxa farxad iyo maanta inay maanta saddexaad si nabadgelyo ay noogu soo dhamaado shirkii aan ku falanqeynaynay mashruucan idealka oo ah runtii mid la doonayo inuu capacity-ga ama awoodaha dawladaha hoose sidii loo xoojin lahaa loo awoodin lahaa loo dhisi lahaa iyo discussion kan maanta oo ah mid u gaar ah in meeyrada iyo inta mustanbeedka u ah mashruucan si uu hana qaadi lahaa runtii fuxad weyn beerno tahay inaan saddexdii cisho ugu dambeeyay halkan shaqo wada qaadano shirkaas oo kolkii horena ahaa in qaybtii horena ay ahayd maayiradii iyo algasal iyo dhamaan maantana inaan mustanbeedkii inaan halkan isugu nimaadno oo wixii la soo gaamiyay diweegisteedii la sameeyo aad baan ugu mahadnaqayaa ambaasadorka iyo dowladda Hollandba kaalinta weyn ay ku qaataan ay ka siiyaan VNJ iyo ururka dowladaha hoosaba inay la shaqeeyaan oo degmooyinka Soomaaliland ay caawiyaan oo aan u arko runtii barnaamij kaabaya qorshaha kale ee barnaamijyada kale ee ah JBLG ee laga waday degmooyinka iyo qorshaha hawleedka wasaaradda arrimaha gudaha saas darteed kulayba wasaaradda arrimaha gudaha daanu aad baan u soo dhaweynaynaa kulana shaqeynaynaa kuna taageersanaa qorshahaas wadambeen waxaa halkaasii kaalay safiir kuxigeenka Soomaaliya Soomaaliland u qaabisa dalka Holland waxaana uu si weyn uga marakacay everybody here for me it's a good opportunity to come here and I hope that all the other mayors will do this next time so for me then in a couple of years I will see all corridors of Somaliland which is very good for me of course but it's more important I was really impressed by the discussion so thank you very much for inviting me here this morning for me this program has become much more clear